kulanguinaan kuwaad ee madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayay hannaanka doorashooyinka 2016 ayaa magaalada muqdisho lagu qabtay 19-20 oktoobar 2015. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cumar cabdirashiid cali sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane maxamed cumar carte, madaxweynaha puntland mudane maxamed cabdiweli maxamed cali gaas, madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam, axmed madoobe madaxweynaha koonfur galbeed mudane shariif xasan sheekh aadan, iyo madaxweynaha galmudug mudane cabdikariin xuseen guuleed, wasiiro ka tirsan iyo xildhibaano baarlamaanka, guddoomiyeyaasha gobolka banaadir, gobolka shabeellada dhexe, gobolka hiiraan, iyo xildhibaano wasiiro ka socda dowlad goboleedyada iyo heer federaal, iyo xubno matalaya beesha dareedka iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. madaxweyne xasan sheekh oo shirka daafuray ayaa mar kale hoos ka xariiqay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka xaqiijinta wadatashi daafuran oo loo dhan yahay kulamadaas oo ay ka soo bixi doontaan hannaan doorasho oo dhacda 2016 iyadoo aan muddo kordhin lagu samayn doonin hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta dowladda federaalka. Number 4, ergada madasha wadatashiga qaran waxay isku raacday habraac howl fulineed facilitation guide oo tilmaamaya hannaanka uu wadatashigu u dhacayo iyo soo jeedimaha kala duwan ee doorashooyinka ku dhici karaan 2016. Number 5, ergada madasha wadatashiga qaran waxay isku raaceen in daahfurka haatan lagu jiro aysan duruufaha haatan ku jiro aysan saamaxaynin, isla markaana suuragal ahayn in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2016, laakiin la qaban karo doorasho dadban, taas oo ah wixii ka baxsan hal qof iyo hal cod. Number 6, waxay ergadu isku raaceen in loo baahan yahay wadatashi dheeri ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada laga yeesho, sida dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, aqoonyahanka iyo dadka laga tirada badan yahay. Kulamadaas wadatashi waa inay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedyada maamulada dhismi doona, waana inay ka qayb galaan dadka ka soo jeeda beelaha Soomaaliland. Waa in sidoo kale la helaa qaab lagula tashanayo duurjoogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool si loo xaqiijiyo in la maqlo codka shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Number 7, madasha wadatashiga qaran waxay ku celinaysaa ujeeddadii ahayd in mar kale ay shir isugu yimaadaan bisha Diseembar dhexdeeda si ay uga baaraan degaan natiijada ka soo baxda wadatashiga dadweynaha, go'aan wadajir ah oo wada ogol ahna consensus uga gaaraan qaabka ugu habboon ee doorasho lagu heli karo sanadka 2016. Ergadu waxay ku boorinayaan guud ahaan Soomaalida iyo inta taladu ka go'do in ay fursadan ka faa'iidaystaan si firfircooni leh uga qayb qaataan howlaha wadatashiga. Waxaa kaloo ergadu ay hoosta ka xariiqeen in aan loo dulqaadan doonin cid walba oo isku dayda carqaladaynta geedi socodka lagu raadinayo dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Number 9, ergada waxay u mahadnaqayaan xubnaha guddiga howlaha fulinta madasha task force iyo guddiga taarkulaynta farsamo, kuwaas oo gacan ka geystay isku dubaridka iyo diyaarinta howlaha madasha. Ergadu waxa ay sidoo kale taageeraysaa sii wadidda hannaanka wadatashi ay hogaaminayaan guddi howl fulintka iyo guddiga taarkulaynta. Madasha wadatashiga qeyb kalena waxay soo dhaweynaysaa taageerada buuxda ee beesha caalamku la garab taagan tahay howlaha madasha. Ergadu waxa kale oo ay ku mahadcelinaysaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay habsami socodka shirka ayaa mahad iska leh Muqdisho 20-ka Oktoobar 2019.